Nafisa Ahmed Yusuf oo ku magacdheer nashaad nalka waa haweeney carmal ah kuna nool xaafadda Oodweyne ee degmada Deynile ee magaalada Muqdisho. Haweeneydan sida ragga u feeranaysa ama u shalaysanayso timaha garkeeda ka soo baxay waxaa hortaal weydiimooyin badan oo iyada u gaar ah oo gabdhaha kale aysan la qabin. Hooggeeda ayaan kula kulmay nashaad nalka oo ah qof dhiiran aaminsanna in timaha garkeeda ka soo baxay ay tahay astaan ay hablaha kala dheer tahay. Wallaahi wuxuu isoo baxay 7 sano ka hor. Dadkuna siday ii arkaan micnihii ayagaa ka hadli karo horto. Laakiin waan arkaa dad yacni mararka qaar markaa wadooyinka maraya hadla. Micnihii sida naagar la waaye iyo dad isku farmuuqaaye iyo waa arkaa laakiin horaa ugu sii socdaani waan maqlaa laakiin. Garka waa heebad soo yacni ragga aala soomaha dumarkiina qaar baa lah. Waxaa laga yaabaa sawirkayga inuu soo qaato oo idhaho garmaa leedahay micnaha ragga aan la sheekeysanayo kale haabaan ku dhahaa kadib waa iska qoslaan oo keliya sax qaarkood waxay leeyihiin beentaa waay waxaan marka ana waxaan ku yidhaahdaa been ma aha waa mid dhab ah waayo nolosha dhabta ah marnaba lama qariiso ma ana waxaa iraahdaa yacni maxaan ka xiirayaa wax aad mar kasta xiirid leh maan ka daba soconaa caadi waa inaa iska deesto ani jooskaygana khatabo inaa iska deesto tusaale ahaan micnihii yacni isheeg adna dumara ah soo maaha marka adina garaa leedahay ana garaa leeyahay camal marka bararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay gacanta sargafay iyaga dhacdo nin maataa wataa isdhi karaa wiilka xaajiga dhii jiray marka hore ugu soo caadii jiray marka meesha gacanta kaaga dhacday meel kale gacanta ku dhacay. Gabadhan hablaha dheer timaha garkeeda ku yaal waxay ugu baaqday ragga Soomaaliyeed in ay caadi iska dhigaan oo doorashadeeda iyo hibada eebba uu siiyeyna aan lagu mashquulin. Anigiina ahay qof haween ah dumar ah yacni waxaana ay tahay heebad oo ilaahay i siiyey dumarka kaletood oo caadiga ahna inaan waxba dhaamin oo aan isku midnahay sasa ogaadaano iyo isdhihin micnihi gabadha garay leedahay ame wax kale ku laabihiin iyo isdhihin kole dumar waa dumar laysmaa prince waxay ku socotaa ragga Soomaaliyeed oo dhan ilaa wixii arkoo micnaha isdhaho oo dhan ku socotaa oo adiga kimid tahay. Nafisa Ahmed Yusuf waa qof saaxiibo badan ku leh baraha bulshada gaar ahaan aaladda TikTok. Hadal heenta timaha ay garka ku leedahayna waxaaba jeclaysiiyey in garka ay deysato oo aysan xiirin. Wallaahi ani marka iska rabo waa iska jaraa markii aan rabo inaad deystana waa iska deystaa waa iska shishalaystaa waana iska sii socdaa. Maxamed Yaxya Jinow RTV Muqdisho.